سياسات الدولد وحيت هاي قف كستا أو كهرب في الدنبيات كخوارجته وحو هاي استا دمانة دي يبلغات كي ما ده حذقرن كأيسيان هل كان واه وزارة ورفع منته قرن كصومالي يا وزير كحيان كوزارة ورفع منته عبد الرحمن يوسف العدالة وحو كلها اللي ورباهنته أسيو كده واجي أريم الدورة دقالك السي حولي أي أسعدة وحلقيا بدتك دي هدي أنا مغلين مغالوين وإيا قانان ولقبتي إنه هو يستان إنان دقال سعون runti dalkeena inta aad ogtiin dhulka waaweyn ee magaalooyinka ee dadku wada yaqaanaan number aad u yar ayuu dalkeena ka yahay khawaarijtuna dhulka ugu badan ee ku dhuntaan ee joogan magaalooyinka maahana waa dhulka baadiyaha oo ay ku dhuntaan maanta iyo shalay 4:24 saac ee la soo dhaafay dhulka badan 70 kilometir oo kala tirsan gobolada dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka saareen khawaarijta oo ay ka maaragtay ka bixiyeen oo ay ka saareen marka de hawlgalladu sidaas ay u socdaan saacadan aan idin la hadlayno oo halkan aan taaganahay hawlgallo ayaa dhulka leeyahay ka socda marka de dadku hadii aanay maqal magaalo weyn waxa loo haystaa ama saxaafadu inaan hawlgal ku socon laakiin hawlgalku waa socdaa noocyada dagaalka khawaarijtu uu socdaahayna waa niman ay tahay in sida hadda dagaalka dawladdu uu socdo la xidid siibo oo meel kasta oo dawladda iyo dadka Soomaaliyeed ay ka qabtaan laga xidid siibo waxa sidaas oo kale tajaclaa runtii dagaalku ma ahan oo kaliya midkaas ka socda furimaha banaanka ee waxaad ogtahay gudaha caasimadda Muqdisho iyo deegaanada ku hareereysan hawlgallo joogto ah in ciidamada qaranku ay ka fuliyeen oo lagu soo qabqabtay khawaarij fara badan oo looga hortagay hawlgallo fara badan oo ay maleeyeen oo ay rabeen inay dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa ku waxyeeleeyaan waxa runtii guulahaas ay keeneen in ma garanayo de waa tabisay saxaafadiina way tabisay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta in si aad u sarreysa oo ka duwan sidii hore ay maalmihii la soo dhaafay isku soo dhiibayeen oo xalay ugu dambeeyay mid ka mid ah horjoogayaasha ugu sarreeya Shabeelaha Hoose inuu soo dhiibay marka hawlgalku horta wuu socdaa si qorshaysan oo xasiloon oo miyir qabta oo istaraatiijiyad military ah ayuu ku socdaa oo horay ma aragtay horay u socda insha Allah tacala meelaha dadka Soomaalida ay tabayaan oo niyadooda ka guuxayana maalmaha soo socda Ilaahay idankiis warka duwan warka hore ayaad ka maqli doontaa sidoo kale waxa ay warbaahintu weydiisay iyo warfariyankaba weydiiyeen in xarakada Al-Shabaab hoggaankooda Cali Dheere ama afhayeenkooda warbixin ka soo yeeray oo ku saabsanaa in la doonayo in dalka Itoobiya ay qabsato asigoo ganafka ku dhufta hadalka ka soo yeeray Al-Shabaab isla maraantaana fariin adag hawada u marsiiyay warka khawaarijkaas weyn warkiisu wuxuu ahaa sheekadii Soomaalidu ay dhigi jirtay aabowga Cali wiilka yar anaa wiilka weyn iska celinaye Cali Dheere horta cidda uu ka dhuumanayay ay tahay maanta inuu iska celiyo waa wiilasha Soomaaliyeed ee deegaanadooda uu ku dhibaateeyey ee xoolahoodii uu dhacay ee waalidkooda uu dilay ee uu agoomeeyey kuwaas ayay tahay inuu iska celiyo haddaad fiirsateen dhalinyaradii ugu dambeysay ama dadkii ugu dambeeyay ee deegaanka ee ka hadlay Maxaas maalmo koor iyo kuwa kula dagaalamay Baardheere shalay iska difaacay hadduu u yaqaano kuwaasi inay Itoobiyaan iyo Ameerikaan yihiin waa wax kale marka Cali waxaan leenahay ciddaa dagaalamaysaan waa taqaanaa waa kuwa aad khaladay ee shalay kuwa haystay nin wanaagsan oo muslim ah oo diinta islaamka wada inaad tahay oo aad hagoogta beenta u soo xiratay oo maanta fahmay qofka aad tahay waxa uu kale uu ka hadlay dhanka dhaqaalaha iyo jagboontiyo ku xeeran magaalada Muqdisho oo uu sheegay in laga qaaday halkaas oo ay dadka ku baaday jireen hadalladiisi wasiirka waxaa ka mid ahaa waxaa la joojiyay hanaankii khawaarijtu ay ku dhex marisiisan jirtay lacagaha nidaamka maaliyadeed ee rasmiga ah ee dalka ee ay ugu horeeyaan bangiyada iyo xawaaladaha kaasoo lagu guuleystay in si dhammaystiran loo joojiyo waxaa sidoo kaleeto la xayiray xisaabaadkii khawaarijtu ay ku lahaayeen bangiyada iyo taleefannadii ay u isticmaali jireen in ay ku gaarsiiyaan lacagahooda nidaamka bangiyada ama ay ku kala gudbiyaan siyaasadda dawladdu waxay tahay qof kasta oo ka hara faldambiyeedka khawaarijtu wuxuu haystaa damaanadii iyo ballanqaadkii madaxda qaranku ay siiyeen halkan oo ah wasaaradda warfaafinta qaranka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala waxa uu kula hadlay warbaahinta asigoo ka dhawaajiyay arrimo dhowra dagaalku si xawli ah ayuu u socdaa waxaa laga yaabaa dadku hadii aanay maqlin magaalo weyn oo ay yaqaanaan oo la qabtay inay u haystaan inaan dagaal socon runtii dalkeena inta aad ogtiin dhulka waaweyn ee magaalooyinka ee dadku wada yaqaanaan number aad u yar ayuu dalkeena ka yahay khawaarijtuna dhulka ugu badan ee ku dhuntaan ee joogan magaalooyinka maahana waa dhulka baadiyaha oo ay ku dhuntaan maanta iyo shalay 4:24 saac ee la soo dhaafay dhulka badan
todobaatan kilometir oo ka kala tirsan gobollada dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka saareen khawaarijta oo ay ka maaragtay ka bixiyeen oo ay ka saareen marka de hawlgalladu sidaas ay u socdaan saacadan aan idin la hadlayno oo halkan aan taaganahay hawlgallo ayaa dhulka leeyahay ka socda marka de dadku hadii aanay maqal magaalo weyn waxa loo haystaa ama saxaafadu inaan hawlgal ku socon laakiin hawlgalku waa socdaa noocyada dagaalka khawaarijtu uu socdaahayna waa niman ay tahay in sida hadda dagaalka dawladdu uu socdo la xidid siibo oo meel kasta oo dawladda iyo dadka Soomaaliyeed ay ka qabtaan laga xidid siibo waxaan sidaas oo kale tijaclaa runtii dagaalku ma ahan oo kaliya midkaas ka socda furimaha banaanka ee waxaad ogtahay gudaha caasimadda Muqdisho iyo deegaanada ku hareereysan hawlgallo joogto ah in ciidamada qaranku ay ka fuliyeen oo lagu soo qabqabtay khawaarij fara badan oo looga hortagay hawlgallo fara badan oo ay maleeyeen oo ay rabeen inay dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa ku waxyeeleeyaan waxa runtii guulahaas ay keeneen in ma garanayo de waa tabisay saxaafadiina way tabisay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta in si aad u sarreysa oo ka duwan sidii hore ay maalmihii la soo dhaafay isku soo dhiibayeen oo xalay ugu dambeeyay mid ka mid ah horjoogayaasha ugu sarreeya Shabeelaha Hoose inuu soo dhiibay marka hawlgalku horta wuu socdaa si qorshaysan oo xasiloon oo miyir qabta oo istaraatiijiyad military ah ayuu ku socdaa oo horay maaragtay horay u socda insha Allahu ta'ala meelaha dadka Soomaalida ay tabayaan oo niyadooda ka guuxayana maalmaha soo socda Ilaahay idankiis warka duun warka hore ayaad ka maqli doontaa sidoo kale waxa ay warbaahintu weydiisay iyo warfariyankaba weydiiyeen in xarakada Al-Shabaab hoggaankooda Cali Dheere ama afhayeenkooda warbixin ka soo yeeray oo ku saabsanaa in la doonayo in dalka Itoobiya ay qabsato asigoo ganafka ku dhufta hadalka ka soo yeeray Al-Shabaab isla maraantaana fariin adag hawada u marsiiyay warka khawaarijkaas weyn warkiisu wuxuu ahaa sheekadii Soomaalidu ay dhihi jirtay aabowga Cali wiilka yar anaa wiilka weyn iska celinaye Cali Dheere horta cidda uu ka dhuumanayay ay tahay maanta inuu iska celiyo waa wiilasha Soomaaliyeed ee deegaanadooda uu ku dhibaateeyey ee xoolahoodii uu dhacay ee waalidkooda uu dilay ee uu agoomeeyey kuwaas ayay tahay inuu iska celiyo haddaad fiirsateen dhallinyaradii ugu dambeysay ama dadkii ugu dambeeyay ee deegaanka ka hadlay Maxaas maalmo koor iyo kuwa kula dagaalamay Baardheere shalay iska difaacay hadduu u yaqaano kuwaasi inay Itoobiyaan iyo Ameerikaan yihiin waa wax kale marka Cali waxaan leenahay ciddaa dagaalamaysaan waa taqaanaa waa kuwa aad khalday ee shalay kuwa haystay nin wanaagsan oo muslim ah oo diinta islaamka wada inaad tahay oo aad hagoogta beenta u soo xiratay oo maanta fahmay qofka aad tahay waxa uu kale uu ka hadlay dhanka dhaqaalaha iyo jagboontiyo ku xeeran magaalada Muqdisho oo uu sheegay in laga qaaday halkaas oo ay dadka ku baaday jireen hadaladiisi wasiirka waxaa ka mid ahaa waxaa la joojiyey hanaankii khawaarijtu ay ku dhex marsiisan jirtay lacagaha nidaamka maaliyadeed ee rasmiga ah ee dalka ee ay ugu horeeyaan bangiyada iyo xawaaladaha kaasoo lagu guuleystay in si dhammaystiran loo joojiyo waxaa sidoo kaleeto la xayiray xisaabaadkii khawaarijtu ay ku lahaayeen bangiyada iyo taleefanadii ay u isticmaali jireen in ay ku gaarsiiyaan lacagahooda nidaamka bangiyada ama ay ku kala gudbiyaan